sanad waliba 17ka bisha Ramadaan waxaa laga xusaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya askartii Ahlus Sunnah wal Jamaa'a uga geeriyootay dagaaladii ay la galeen Al Shabaab waxaana maanta laga xusay magaalada Dhuusamare ee caasimadda maamulka Galmudug waxaana ka soo qayb galay xafladdan ee bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Galmudug sida wasiirro xil dhibaano saraakiil ciidan iyo madaxa golaha wasiirada Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan sidoo kalena waxa xafladdan ka soo qayb galay Calan Maxamuud Sheikh Xasan gudoomiyaha guud ee Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ee Soomaaliya xafladdan ayaa waxa gaadhe ka ciyaar ku soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug sida booliska nabad sugidda daraawishta mootooyinka gurmadka degdega iyo ciidamada qaybta 22aad ee dawladda federaalka Soomaaliya ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamare Cali Nuur Cilm Cabdulle iyo gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Axmed Maalin Sheekhul Balad waxaa maanta farxad iyo guul noo ah annagoo ku sugan caasimadii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamare in aan dhisayno in aan dhigayno xuskii shuhadadii Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ee qaaliga ahay waxaan leenaa kuwa dhintay Allah u naxariisto kuwa dhaawacaana Allah noo caafiyo kuwa hadda shaqaynayana Allah noo daaimiyo Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo isaga u ballanqaado u sheegay u ahlul janna inta dhaawaca Ilaahay inuu biskeeyo inta kalena waxaan ugu dardaarmayaa wadada fiican oo nafsadaydu ay ka mid tahay inaan qaadi doono haddii Allah idmo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa weynayn doonaa waana ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo xafladdan. Sidoo kale waxaa xafladda hadalla ka soo jeediyay madaxa xukuumadda Galmudug iyo gudoomiyaha guud ee Ahlus Sunnah wal Jamaa'a Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Farax waxayna sheegeen maanta inay u tahay maalin ku weyn shacabka gobolada dhexe oo u dabaaldegaya sanad guuradii 12aad xilligii Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ay kaga adkaatay Al-Shabaab gobolada dhexe waa tacaawun calal birri weeye samafalka oo aan isu kaashanayna weeye marka munaasabadan qiimaha badan waxaa nagala soo qayb galay maanta sheekheenni weynaa macalin maxamuud sheekh xasan faarax nooli inay diyaar u noqoto inay dariiqii xaq ahaa ay ku dhinteen walaalahood oo maanta la xusayo inaad ku dhimataan inaad jeclaysataan ood u istaagtaan intaasaan idin farayaa waxaan idin farayaa oo kale in aad u istaagtaan intii dhimatay awlaadoodii waad layacan tahay bannaankay taalla wixii walaal lahaan jiray waxaa weeye wixii walaalkaa dhibahaya adigana inay ku dhibaan kuwii noogu sabab noqday maanta inaan xorriyad ku raaxaysanayno inaan amni ku raaxaysanayno inaan haysano ra'aaso iyo wax walba inaan haysano mas'uuliyad khayr leh inaan haysano xaqii oon cidina naga leexin karin Same Aadan Nuur Galbeed Sub TV magaalada Dhuusamareeb